tusaalahan fursadan anigu ka faa'iideysanaya madaxweynaha wadanka waxaan ka codsanayaa inuu soo saaro digareeto sidii dawladii hore oo kacaankuba ay arintaas wax uga qabatay markii dambe in la soo saaro digareeto ay muxuu ahaa wareegto abwaanku inuu yahay heerka koowaad يعني tilmaamaysa madaxweynaha farintaas aadan uga codsanaya inuu muxuu ahaa abwaanka Soomaaliyeed inuu u dhigmo professorka jaamacadda in isku mid yihiin arintaas inuu soo saaro waxa ila professorka jaamacadda wuxuu ka dhigayaa jaamacadda aniga suugaantayda waaye iyo mid ila mid iyo wax la mid marka in aniga la igu shaqaaleeyo B ama C jaamacadana looga qalin jabiyo galaygi ama heeskii shimbirtii nabadda yani wax iskeeni kara ma aha marka hadii aan la helin kaam gaar ah lagu xareeyo hadii aan la helin ilaala gaar ah gacanta ku haysa hadii aan gelin nolol ka sareysa mid bulshada oo loo sameeyo hadii aan la helin in la yiraahdo wadankan fikirkiisa la idin rabaa inta meel lagu xareeyo wadankan fikirada uu ku socon lahaa oo muxuu ahay wax qaaliya loo sameeyo abwaanku madaxweyne aan dhicin waaye bal inuu nagu caawiyo madaxweyne farmaajo aan aad uga codsanayaa inuu nagu caawiyo in uu soo saaro wareegto uu ku amrayo in abwaanka Soomaaliyeed laga bilaabo taariikhda noocaasa uu u dhigmo macalinka jaamacadda bal intaas kaliya